Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bailey, ayaa sharaxaad ka bixiyay shirka sanadlaha ah ee dhex maray Soomaaliya iyo Hay'adda Dhaqaalaha Adduunka, kaasoo socday 2 toddobaad loogana hadlayay hanaanka, dib u habaynta maamulka maaliyadda Soomaaliya, iyo horumarka laga sameeyey oo la soo gabagabeeyey. Wasiirka ayaa sheegay in dhinaca kale ay hogaaminayeen Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Wasaaradaha Batroolka, Qorsheynta, Isgaarsiinta iyo hay'ado kale ee ay khusayso. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Bailey ayaa sheegay in waxyaabo dhowr ah kulanka lagu falanqeeyay. Shuruuc loo baahan yahay inay dalkan hagaan oo maaliyadda hogaamiyaan ayaa iyagana loo baahan yahay in la sameeyo. Ma samayseen, halkay marayaan? Waxay kari weydaan mooyaane. Kari waaguna macnaheedu yahay baarlamaanka haddaan u fadhiisan waxa la fahmi kari wey, laakiin kabinetkiinu ma saxay. Haa, warqadii ma loo qoray? Haa, warqadii baarlamaanka ma loo diray? Haa, iyagii baa sugaysan. Haa, wax la isla garan karo ee taasi noqonaysa. Marka waxaan ku soo gabagabeynaya waxa weeye, shirkaas si fiican buu u dhacay. Aad baan ugu faraxsannahay sida u dhacay. Waxaan ku rajo weynahay in war wanaagsan kasoo bixi doono haddii la yidhaahdo. Warkaasi markuu kasoo baxana insha allah tacaala waan idinka warrami doonaa. Waxa kaloo layska wareystay waxa weeye, intaanan idin soo dhaafin waxyaalihii nagu soo kordhay oo coronavirus ka mid yahay, iyo sida dhaqaaleena u saameysay, abaaruhu ka mid yihiin, faydaanaadku ka mid yihiin, fatahaadaha meelaha qaar ka dhacay ka mid yihiin, muxuu haynaan iyo waxyaalaha kale ee lamida. Waxa kaloo laga wada hadlay waxa weeye dhaqaalaha korodhkiisa, dakhliga korodhkiisa, wax ma iska dhimeen, kharashka korodhkiisa sidii loogu talagalay ma yahay, wax waliba sidii loogu talagalay calama yuroom say yidhaahdaan ma aha, wax iska kiin bedelay miyaa jira. Marka inkasta oo hanaanka deyn caafinta ee Soomaaliya meel fiican uu marayo, haddana waxaa caqabad ku ah doorashada daahday ee Soomaaliya ka socota. Raaga Xasan Omar, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.